kulanti wanaagsan ummadda Soomaalida meel kasta oo dunida ka joogtaan. Kadib markii Ukraine uu dagaalku ka bilowday, Ruushka uu kusoo qaaday maalintii saddexaadna ay wejiga dagaalku la galay, 5 milyan oo qof, dad ka badan ayaa qaxaya. Dadka waxaa ka mid ah dad Soomaali ah oo badankooda arday u badnaa. Mid ka mida oo aanu khadka telefoon kula xiriirnay ayaa haatan khadka toos ugu jira. Saaxiib, salaamu calaykum. Alaykum salaam cabdi xafid, oo maadsanta waan dhowahay. Magaca? Magaciiba saddex waxaa la yiraa Cabdiweli Cabdullaahi Maxamuud. Cabdiweli Cabdullaahi Maxamuud. Cabdiweli, xaggee joogta hadda? Hadda waxaa ku sugnay meesha Lafiif baa kasoo baxay. Waxaa ku sugnay xuduudda Poland iyo Lafiif meesha u dhaxaysa. Xalay toosaqdi dhexe, waxaad ii sheegtay inaad jidka kusi jirtaan. Ani waxaa la toosaqdi dhexe, waan kuu sheegay inaan jidka kusii jirno. Ani waxaana ardada ku nool wadanka magaalada Ilibro. Shalay baan kasoo baxnay saacadda markay ku bilaabay adiga 8 duhurnimo, meelahaas adiga 8 duhurnimo ama 2 duhurnimo dadka si yaqaanaan, meelahaas markay ku beednayd ayaan kasoo baxnay xilligaas aan kasoo baxay Dinibro. Xalay waxaan ilaa xal dhan wadadan kusoo jiray saaka amal ay ku beednaaday afartii subaxnimo ayaa kusoo degay magaalada Lviv. Waayahay duhurnimo. Imise aad joogtay Ukraine adigu? Halo, waan ku maqlaa. Imisaa joogtay Ukraine? Ukraine hadda waxaa joogay muddo 4 bilood. Jaamacad baan ka baranayay, ardayda wax ku barataa ka mid ah rasmiga, sida rasmiga u joogi rabtay Ukraine. Haddaad qiyaasid ardayda Soomaaliyeed ee wax ka baratay Ukraine intaad la socotay, maxaa ku qiyaasi lahayd xaaladooda? Ma ka warqabtaa? Ma is aruursateen? Mise qabta ayaa idinku dhacday? Qof walba meeshu uu ku carari karo u cararay? Dhalinyarada ama dadka wax ka barta wadanka Ukraine ee dhalinyarada sanadyadan dambe aad bay ugu soo qulqulayeen, wayna aad bayna u badnaayeen, maadaama ay u badnaayeen magaalada Kiev, Kharkiv iyo magaalada oo dhalinyaro u badnaayeen. Qiyaab ahaan haddii aan qiyaaso, maadaama qiyaastu qiyaasi karin, waxay ku dhowdahay dhalinyarada Soomaaliyeed wax ka barato wadanka Ukraine si rasmi ah u joogto. Qatar kadib waxay haddana ku daray 500 oo arday ama 600 oo arday qiyaas ahaan. Waa gartay. Marka 600 oo arday ilaa 500 ilaa 600 waxay u badnaayeen baa tiri 3 magaalo? Wallaahi magaalooyinkaasay u badnaayeen, ma ku dhihi kara magaalooyinkaas way joogeen, laakiin magaalada Kiev, Dnipro, Kharkiv, magaalada Lviv dad baa ku noolaayo oo jaamacadda natiigoodi waa u noqdeen looga soo saaray. Waayahay. Waxaad sawir ka bixisaa dadka Soomaalida barnaamijkan daawanaya, sawir ka siisaa markii dagaalku bilowday, xaggee joogteen, xaggee ku sugnaayeen, jawigu siduu ahaa, noo sawir. Anigu waxaan ku sugnaa markuu dagaalka bilaabmayay magaalada Dnipro, Dnipro Petrovsk, jaamacaddii ku taagnay, jaamacad wadankaas ku taala, magaaladaas ku taala, aan dhiganayay. Kulley dagaalka aad buu ahaa, lasaa breakorna waan maqlaynay dagaalka Ruushka, laakiinse waxaan u malayna waxaa sii leon Afrika waada miiska aalka wax ku dhamaystay inshaalla Yurubadan miiska aalka wax ku dhamaynayaana waa iska dhegaysanayn aad oon dhegaysanayna. Tabacdana dagaalku waa qarxay Kiev, aad bay dhibaatada dhalinyarada soo gaartay aad u badantay, maadaama dadka Kiev xilligan ku noolaa qaarkood ay Poland galeen. Sida hadda aan ku helayna warbixinta, qaar dadka wadada ay ku jiraan wadada jama, dadka caddaanka, dhammaan dhalinyarada Soomaalida ku jirto, dad Kenyatia, dhammaan oo degmayaasha ku noolaa dhan wadada jaam waaye. Marka haddaan ku shegay gaarigii banaankan ka taaganahay, meel banaana sugeynaya, gaarigana wuu garab socdaayo jaamu ku jira. Marka kolonyo baabuur ayaa kiyu ku jirta oo wadadii ayaa ciriiri oo la mari karayn. Wadadii la ciriiri oo jaam ahaa, dadkoo dhan baa wada qaxaya, caddaan iyo madow iyo dhammaanimo dal ku noolaa dhan. Marka Poland baa loo socdaa wadankaasa magangeliifiyi kolley gaariyaasha jaam waaye. Marka boorsooyinki baa noo saara, annakana diwaan garab soconaa. Waa gartay. Waxaan rabaa intaan waa imaanaya safarkiina hadda ku jirtaane, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo muhiimaddeeda iskale. Marka aad leedahay dadka Soomaalida ah ee joogay Kiev dhibaataa soo gaartay, maxaad maqashay, maxaad kala socotaa, maxaad sa aragtay adigu ama lagu sheegay? Yaanu dalka waan ku noolaa, magaalada ku noolahay Dnipro xitaa madaafiic kusoo dhacay way jiray maadaama iska yarayd, laakiin Kiev dhalinyaro badan baa ku noolahay, dhalinyarada kala bad caasimaday ku noolaayeen, haddii 500 ku dhaho 300 ama 400 ka mid ah, markaa 500 ku leeyahay kuma way gaarayaan. Laakiin qiyaas ahaan intaan si rasmi ah dadka wax uga barataan anigu ku qiyaasayaa. Waa garta. Marka sida 400 arday ku dhawaad waxay ku noolaayeen wadanka magaalada Kiev ee caasimadda wadanka Ukraine,
wax ka baranayeen. Marka waana weyd jugta ugu badan iyo rushbada ugu badan dhacayso waxay ka dhacaysay magaalada caasimada Kiev. Wax dhalinyarada ka saasayaan iwad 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 marka saasayaan waxaan kuu dhahayaa dhibka ugu badan ama dhalinyarada ugu badan waxaa dhibka soo gaaraya dhalinyarada ku nooleed maadaama dalka dhan rashada wada qabsatay oo dhibka ka wada dhacay andaana magaalada Kiev way ka jaxajirtaa waayo waxaa yeelay dhibka ugu badan ayadu haystaa. Waa gartay dadkii halkaa ku noolaa ee Soomaalida ahaa wax ka baranaya badankoodu cid aad wada xiriirteen haba yaraatee ma jirta? Wallaahi waa wada dhalinyarada dee waa isku dhawe intaa isku dhaweynaan dilibro waa isku nooleen qaasada dhalinyarada dee intaasoo dhalinyarada isku dhawe dilibro waxa leeyahay 200 ardayn wax ku baratay magaalada dilibro bas marka baydi adiga markay ugu badnaatay galaadku waxaa wada xaadinaysaan ama luqad aad wada baranaysaan dhalinyaro kooban oo ilaa 10 ilaa 20 ah waayahay waxaa iiga warantaa haatan situationka xaaladda aad ku sugan tihiin noo sawir meeqa qof oo Soomaaliya ayaa haatan safarkan kugula jirta adiga? waayo dhibta waad ka dhalisanaynin waxbarashada inaan ka tagno maana xilteynaynin kolley dhalinyarada soomaaliya hadda safar ku jirta qaar kale way jiraan maadaama yar yihiin laakiin adiga 300 oo kuusheegay kalabag hadda waddaday ku jirta bolanbi waayahay adiga yaa kula socda shaqsi ahaan? Anana yaro saaxiibada ay la socoto oo hadda gaariyaasha wada saarana gaariyaasha boortooyinka noo saarayan qaar baa saaran qaar baa gaariyaasha ka jira socda maadaama waddada jaam tahay waa laga yaabaa inaad sawiraanta joogada aragto. Waa ii sheegtay inaad sawiro iisoo diraysa waa kaaga mahad celinna. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo meeqa qof baa kula socoto oo Soomaaliya adiga hadda? Wallaahi aniga hadda maxaa ila socoto dhalinyaro Soomaaliya ilaa iyo 4-5 baa nahay maadaama kale oo horeyno qaar boorsooyin ay wataan qaar gaariyahay daaran yihiin laakiin hadda dhalinyarada waa badan qaar iga horeyna way jiraan ilaa 20 dhalinyarada hadda anagu isha ku dhufana iga horeyso qaar iga dambeeyo laakiin waa magaalada aad baa isku daxaya meesha waa aad bay dawada xantahay aad bay dawada xanta kolay bulan ilaa iyo ladiif gaarash way dawada taxayin. Waa gartay wax saada oo aad wadataan oo aad wadada kusii martaan ma jirtaa sida biyo raashin iyo waxyaalaha lamidka? Wallaahi niyo dhan walbo iyo sidau isku firdaamiyay ahayd dad lacaga haysta way jiraan dad lacagaha ka goyaan oo dee wadan yuniyorkmani garaamki wa xitaa laga xiday oo lacaga ka taadanka way jiraan waayahay waa lagu yaqaanaa dadka Soomaaliyeed markii jab ama dhibaato ay dhacdo inay isgarab istaagaan oo isgarab qabtaan oo la isku naxo oo la iska warqabo waxay ka mid tahay ummadda Soomaaliyeed sharafta iyo wanaagga Ilaahay uu siiyey. Waxaa la ii sheegayaa inay jiraan faamilo laftigoodu aan fara badnayn oo meeshan waddankan ku noolaa oo qaxa iyo dhibaatada ee qaxa ka qaybka wax faamilo ama aragteen oo Soomaaliyeed oo ayagu laftigoodu dhibaatadan ay saameysay? Way jiraan faamilyo Soomaaliyeed waddanka ku noolaa qaar waddanka haystay dhalashaysa ciyaalka u haystay way jiraan dad la socda xalay watareenka waxlada soocnay laakiin se waa qofol bay naftiisu kaashtay wax la tacaawi kareen lacagtaan bay ahayd waana la isku kaalmayey kabacdina ninka ka gaarin buu kareystay waddada hadda takun baa lagu jiraa. Waayahay habtan adigu waxaad ku socotaa Poland meeqay kuu jirtaa? Ma maqlaysaan dukaymaha iyo diyaaradaha wax dukaynaya ma maqlaysaan mise meel safe aad joogtaan idinku hadda? Niyo hadda xuduudda waa u dhow 30 kilometer bay noo jirtaa xuduudda Poland iyo Ukraine dhexeyso kasoo baxnay hadda xagga Poland aanu sii jeednaa 30 kilometer bay noo jirtaa haatan maa ku sheegayaa. Saxmadda marka laga soo tago iyo taraafigga wax kaloo dhibaataa kaloo kulanteen ma jirtaa jidka? waayahay Poland waxa ay hadda ka hor wacad ku martay dadka ajnabiga weliba muslimiinta ah in aysan u ogolaanin dalkooda inay soo galaan, maxaad ka rajaynaysaan inaad Poland kala kulantaa? waxay noo sheegayeen inay waddanka Poland ay furan tahay maybina fara la qaadaa laga yaaba bay dhahayeen laakiin dee ma filan insha allah taan dajinayno waddan walbo yuro ka mid ana dhalinyarada Soomaaliyeed inuu qaadilaa dajinay maasha allah kulayda anugu dad muslima maa waxaad waxaad iga balan qaaday waxaad ii qaar noo qaaday sawiro aad tiri waa kula wadaagayaa fadlan sawirada noo soo dir
waxaan ka codsanayaa in aad xiriirkeena u wanaagsanaado si ummadda Soomaaliyeed ay ogaato meesha xaaladdu marayso. Waxaan kaloo kugu dhiirigelinayaa markaad insha allah boola nabad ku tagtaan inaad dad intaad Soomaali taqaanay aad taleefanadooda wacdid oo xiriirisid oo aad iska warqabtaan oo aad xaaladiina aad iska warqabtaan oo sidaad isku garab istaagteen oo kale isku garab istaaga. Allah idin fududeeyo. nabad iyo sharaf allah kugu geeyo. Cizib ay noo tahay iyo sharaf inaan dadka soomaaliyeed isku xirno danahay brit somali tv gaar ahaan markii xaaladdu ay sidan kale noqoto. Mahadsanid saaxiib, waa kuu mahadcelinaya boqolkiiba boqol. Nabad ku tag insha allah, waan ismaqli doonaa. Barnaamijyo joogta ayaan ka samaynaynaa maalin walba dhalinyarada soomaaliyeed. Ilaa iyo 18 qof baa la ii sheegay oo laigu yiri meelo kala duwan ayay joogaan oo nambaradoodu ay shaqaynayaan. Ninkaan dhalinyarada oo qofkii koowaad, laba kale ayaa noogu xigtay mahadsanid. saaxiibayaal, waa muwaadin Soomaaliyeed oo jooga dalka Ukraine, ka qaxay ardaydii ahaad 4 bilood buu joogay. Wuxuu ku riyoonayay in uu horumar gaaro, waxbarto, uu dadaalo naftiisa, dadkiisa iyo dalkiisa anfaco. Putin ayaa riyadiisa been yiri. Xaaladdu ma wanaagsana. Kuwa kale ayaanu la hadli doonaa. Fadlan halkan ku xirnaada Brit Somali TV si aad u ogaataan wararka u dambeeyey ee dagaalkan, saameynta uu dunida ku leeyahay, iyo weliba Soomaalida ku nool dalkaas sida uu saameynayo. anigu cabdi xafiid maxamuud jaamaca idina socodsiinaya adigaa daawanaya intaanu dib u kulmi doono Soomaaliya diida ceeb naftiina ka dhowracay gulba